aynu ku bilowne dowlada federaalka soomaaliya ayaa ka hortagtay qorsho halis ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagaran uu doonayay in ciidamo itoobiyaana loogu wareejiyo magaalooyin waaweyn oo katirsan dowlad goboleedka si gebi ahaanba itoobiya gacanta ugu dhigto magaalooyinka ugu muhiimsan maamulkaas islamarkaana uu qabsado doorasho afduuba sidoo kalena uu arintan ugu fuliyo qorshaha itoobiya isagoo kula dagaalamaya filla soomaaliya waxaa dowlada soomaaliya ay shortaagtay qorshe halis ah oo ay soo abaabuleen dowlada etoobiya loona soo dhexmarayay maamulka koonfur galbeed kaasoo la doonayay in ciidamo etoobiyaana lagu geeyo laguna wareejiyo magaalooyin ay kamid yihiin brawe marka iyo kuwo kale oo gobolka shabeelada hoose dhaca itoobiya iyo lift gren ayaa qorsheeyey in ciidamo farabadan diyaarada looga daabulo magaalada baydhabo kuwaas oo <muchas> itiobiyaana lana geeyo oo lagu wareejiyo brawe iyo sidoo kale marka balse dowlada soomaaliya ayaa ogaatay xogtan qaadayna tillaabooyin looga hortagay sida xoguh aytibaaxayaan waxaa dowladu ay hakisay duulimaadyadii tegi lahaa magaalooyinkaas iyada oo ka feejigan qorshaha ciidamada lagu geyn lahaa braawe iyo marka warbaahintu arintan u dhabagashay ayaa ogaatay sababta ka dambeyseen koonfur galbeed ciidamo ay geyso brawe halka dowlada soomaaliya ay kasoo horjeedda qorshahaas maadaama ay wadato قرشة كدوان لفت جرانا يا قرشينا ايه يا نو قبتو دورا شو ودعا يسا سيدا يساو او ربا حالك دولاد دو سومال يا لفت جران او قبو وايو دورا شا راسي ما ان ايو دو دورا شاكلا اي كابا بشو اي كو برا وي ما ملكو كنفرق الباد يي تو بيا او لفت جران او كلاش قينا ايه يو فلين تا قرشا ها ما ملكا كنفرق الباد يي تو بيا او لفت جران كلاش قينا يسا قرشي يسا ايا برا وي وحيو اركان goob istaraatiiji ah oo muhiim ah balse dowlada soomaaliya ayaa shaxdan fahamsan dhankeeda oo waxay u dagaalameysaa sidii looga ilaalin lahaa gacanta etoobiya inay gasho brawe si maamulka koonfur galbeed loo afgambiyo haddii uu kusii socdo qorshaha halista ah ee etoobiyaanku uu ku taageerayo dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo baxayey in dowlada soomaaliya ay ka celisay hawada magaalada brawe diyaarado siday saraakiil ka tirsan hogaanka ciidamada itoobiya kuwaas oo qorsheynayay inay tagaan magaaladaas isla markaana ay ka raadiyaan saldhigyo ciidamadooda la dejin karo baaritaano dheer oo gara t v uu sameeyey waxaanaloo xaqiijiyey inaysan jirin wararka sheegaya in saraakiil itoobiyaana magaalada xudurna ka baxay laga celiyey safar ay ku tagi lahaayeen magaalada barawe baraawe kama mid ahaa magaalooyinka ciidamada itoobiya hadda ay joogaan waxaasi socda qorshe ay wadaan leftrgran iyo sidoo kale dowlada etoobiya oo la doonayo in hadda ciidamo itoobiyaana magaaladaas loogu beero islamarkaana gacanta ay ugu dhigaan oo ay u qabtaan madaxweynaha dowlad goboleedkaas cabdicasiis xasan maxamed leftrgrand si kastaba waxaa leftrgran iyo etoobiya qorsheha ay wada wadaan uu yahay mid si weyn ugu sii baahayaa dhammaan deegaanada koonfur galbeed waxaana tani loo arkaa halis weyn inay ku tahay deegaanadaas sidoo kalena cabsi xogan ayay muujinayaan shacabku maadaama etoobiya aysan u arxamaynin shacab soomaaliyeed ee danaheeda ay wadato suurtagalna ay tahay in xasuuq ay ka geysato deegaanada koonfur galbeed cagtana ay mariso cid walba oo isku dayda qorshaheeda inay ka hortimaado maadaama madaxa ugu sarreeya ay ka dishay maamulkaas oo leftgrand ay gacanta ku dhigtay isaguna hadda itoobiyaanka uu ku hagayo kuna hogaaminayo dhammaan deegaanada maamulkaas qybihi hore waragrvaa الرجوبلات كي <applause> جاد أيه سيح نوب هدلي دولة توب يا يسوع مال اللي أنا وح أنا مال أذق وسكت تاجي تقال كسياس ده ده حلقة كده حلو صن في الله سمع يدو سر رسم أه ولا صفتين دولة ده في درالك سمع ليه ماشنا أي كسرين هذا الله صعده للصورة في سو بحي أوكي مال يي توب يا يسوع مال اللي أنا كواس وكو عدنا إن أور كان وسن كسو هر شيء دين فلنتا هشيز كم مصيب حيا أي وذا كلية سلوا ده وذا إيه ee ururkaas ku jira ay diidan yihiin qorshahaas halisna ay u arkaan xoghayaha urur goboleedka igaad oo magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kulamo xasaasi ah kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlada federaalka soomaaliya ayaa waxa uu bannaanka keenay go-aanka rasmigah ee ururkan shir jaraa-id oo si wadajir ah ay u qabteen isagay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ayaa xoghayuhu waxa uu ku sheegay

xoghayaha igaad ayaa ka hadlay dadaalada ka socda sidii xiisada etoobiya iyo soomaaliya lagu xalin lahaa waxaana uu sheegay in dadaaladaas ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta xal rasmi a laga helayo isagoo ugu baaqay aadisababa inay joojiso tillaabooyinka xaalada uga sii daraya ay qaadayso iyo xiisadaha sii koraya ee bariga afrika ay ka abuureyso itoobiya dhanka kale xoghayuhu waxauu ka hadlay dagaalada kasocda dalka suudan isaga oo xusay in ay tixgelinayaan dadaalka soomaaliya ay ku doonayso in mar kale suudaan ay soo cishato xubinnimadeedii ururka caqabado ayuu wajahayaa gobolka igaad waxay qaadan doontaa kaalin waxhagaajin ah dhibaatooyinku wayna soo marayaan wayna na dhaafayaan laakiin nama ayna qaybin karaan ayuu hadalkiisa ku yihi soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aasaasay urur goboleedka igaad oo ay ku jiraan دولتها سوماليا جبوتي كينيا يوغاندا إثوبيا سود سودان يسود إيه وكلا إرتريا مدحوينها دولد فدرالك سوماليا مدان حسن الشيخ محمود يا دان كيسا كلان لقاتي حقاياها أرر قبلات كيقاد وعيكو وضح لن حوشين تا يوضا شقين تا إقاد يد دولد فدرالك سوماليا سيسار الله وقادو حسلون قبل كهير قشاب سيكاستابا هادالكا كاسو ياريحوك هياه الرقبلات كيقادي مركل ويقوح ليه mowqifka ururkan ayaa dhabarjab xoogan wuxuu ku yahay etoobiya oo u raadineysa taageero fulinta heshiiska gardarada ah ee ay la gashay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi kaasoo ugu dambeyntii ku dhow inuu fashilmo xilli weli abi axmed iyo maamulkiisu ay hadallo marin habaabina wadaan ayna ku dhawaaqayaan inay fulinayaan heshiiskaas oo ay u badelayaan mid rasmi ah madaxweynaha somalilan muuse bii cabdi iyo maamulkiisu dhankooda waxaa shacabka Yán, inhiis, iqsidas, iu iu, hai, Fernan, iqtaraf, iu, ay u sheegayaan been ah in heshiiskaas uu fulayo iyo in ay dhowdahay qorshihii ictiraaf ay kaga heli laheyd soomaaliya dhinaca etoobiya xili muuse biixi iyo maamulkiisu ay ku calaacalayaan kaliya in heshiiskaas uusan burburin ictiraaf iyo sidoo kale saami ay ku yeeshaan shirkada diyaaradaha etoobia airlines-na aysan ka rabin dowladda etoobiya waxaaisha lagu wada hayaa tilaabooyinka xiga ee abi axmed iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan دولة فدرالك الصومالية أنا وحى يسكون ديارنا يساك الجواب يستد تلعب كاستو وكت ما دا دنا عاد السبب ما دا مهلس وين لو أركو أبي أحمد يم مامل كيسا كلن ما أنت يلا الحياة دولة ده الصومالية إيوه يتوبي يا يا دنا ككلب بغضي كدي مركي عاد السبب بقى كت ناسول ويسو قرشي هذا وحنا دبلوماسيين تو يقبان الصومالية يقعد تي تلعب ذي وجوه مهم سند ما دا ما يوجع ستين وح وقت يا هاي سنسكجلو من سافر رأي قرش نايسن كوبحن تجتان كأن كرام مرصد حاد maadaama labadii kulan ee horeba ay ka socon waayeen dhinaca itoobiya oo ay la imaan weysay wax wadahadallada sii wadi karaa halka ay kala taagan yihiin labada dowladood ayaa xaalada sii adkeynaysaa waxaana warbaahinta turkigu maanta si weyn ay u daabacaysaa in kaaf iyo kale dheeri ay yihiin go-aamada ay kala joogaan itoobiya iyo soomaaliya taasina aysan suurto gelinaynin in wada hadalla ay sii socdaan ee loo baahan yahay jawi kale in turkiga u abuuro si wada hadallada loo si anba qaado dowladda soomaaliya waxay taagan tahay gorgortan kama gelayno taaka ka mid a biyaha soomaaliya oo uma ogalin dowladda etiobiya la hadli mayno oo hor fadhiisan meynana